bismillaahi raxmaan iraxiim assalaamu caleykum wraxmatullaahi wabarakaatu ororeesuuba meel kastoo waa joogtaan daawadayaal ku soo dhowaada barnaamijka maxaa cusub oo adahan oo kale aada uga barateen baarteenna barnaamijka waxaan diradda ku saari doonaa isla markaan aannu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeye ee dunida kubadda cagta caalamkan iyo wixii la laga yihin kusoo qaadan doonaa sheekooyinkii ugu waaweynaa ee dunida kubadda cagta kulammadii xaleshale laga ciyaaray horyaalada waaweyn ayaan soo qaadan doonaa jadwalka premier leagua kazamero oo la tilmaamayo in xabsi loo taxaabayo barsha iyo waliba real madrid iyo city oo ciyaari doona kulamada maanta iyo weliba wax badan ayaan idin haynaa islamarkaana barnaamijka aad kaga bogan doontaan kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta waaa joogtaan ku soo dhowaada barnaamijka maxaa cusub had iyaad nagu cusubta daawadey faldan subscribe noo saar sii sheer gara saxiibadiina la wadaaga dhamaantiinba lik nagu dhirgeliyay dbadgu mahadsantiis aad ugu xirantii bartena barnaamijkarsbonsogare shabakada wararka ciyaaraha kooxda com oo kamid kuwa loogu akriska badan yahay iyo dukaanka smathonada lagu iibiyo zac smartphons nairobi kena aanu ku bilownay o xalay kulamo ayaa laga ciyaariya horyaalada waaweyn lester oo kale afar goolbee ku xaqday stonvilla brenfordna nadiga sothumpton ay sedex ku jiedeen halka brigton gool waxba kaga tallaabsatay kooxda bortmod nadiga kubada cagta newcastle xaleytool barbere baa lagu celiyay islamarkaana barberahaasi ma uusan ushafeecin iyaguo kuwa inay kusii jiraan kaalinta sadexaad sidaas baa iyagu laga tallaabay waxaa jira kulamo kale oo laga ciyaaray koobka naadida dunida islamarkaana widaadka zablanca ama darul baydaa ayaa gool iyo gool la gashay laakiin penaltio goolkulaadyo alhilaal e wadanka sacuudiga ayaa ku gudbay sidoo kale naadiga al ahlina kooxda yaralba iyagu tumeen isla markaana nadiga real madrid bay toos ugu dhaceysaa naadigaalahale haddaba laligo kale atletico gool iyo gool bay galeen islamarkaana waxaa la arkayay mid kamid a xidigaha goolka u dhaliyey ama goolka xidiga u dhaliyaba oo isagu si weyn u dabaaldegayo gaar ahaan wiilkooda markaasi aada aragteen ee goolka iyagu ay ka heleen sababta korea waxaa dhacday isagu markii goolka dhaliya kadib waa la badelay marka hafaarba ay qabatay si weynbau udabaaldegayay markaas koor intaa laga soo barbareyn bay ahayd laakiin sidaas bay adletico xaleytulahayaen halka roma waddada guulaha ay kusoo noqotay islamarkaan laba gool iyo waxbay kaga adkaadeen naadiga kubada cagta everton ayaa gooli waxba iyogu kaga adkaaday kooxda hogaamineysa horyaalka naadiga ganaris arsenal goolkaasi waxa u dhaliya xidiga triski wiilkaas oo bolondes <laughs> ingiriis a islamarkaana jadwalku waxay ku hayaan shan dhibic nadiga kubada cagta ganers arsenal maanta ayay sugi doontaa inkastoo isku kulama yihiin haddii ay soo badiso aa waxay noqon doonaan kooxda kubadda cagta ee city uwa kusoo dhowaanaya halka arsenal kulankaasi baaq u ahaan doono ay la ciyaari doonaan city lafsadoodu marka nadiibda kubadda cagta manchester city shan iyo afartan dhibic ba marka caawo hadii ay kusoo dhowaanayaan laba dhibic hogaankay ka dhigayaan iyo haddii iyagu la garaacayo waan arki doonaa waktigii waayuhu ayaana noo sheegi doonaa

kahor intaa insha allah loo taagin arteta ayaa si la yaab looga hadlay wiilashiisa maruu ka sheekey wuxuu yii waxaan u baahnayn anagu in badan inaan markaasi u dagaalno islamarkaan kubada an hayno weliba si wanaagsanu ciyaarno wuxuu ka hadlay kubado dhulka yaala inay soo mareen laakiin hadana aysan ka faidaysan marka lago fursado badan baan abuurnay buuyidhi laakiin haddana waanu luminay ookuwada markaad fiirisid qalitigeena oo qaliti ahaan xidigeenu boqol kiiba boqol maahayn buu yihi goolbaana laka dhaliyey markaad fiirisid cadaadiskii iyagu sameyn wadad jiraaneed waa hubkooda ugu weyn buu yidhi sidaase daraadeed khatarteena way ku yarayeen maanta laacibinteed aad baan u jeclaada bu yihi si ka badan sida todobaadkii hore ama bil ka hor maanta ayaan ka jecela buu leeyahay maxaa yeeley shaksiyadoodu way u dagaalameen waan ku faanayaa laacibinteedu iyagu waana mudan yihiin buu yidi marka laego wadadeynu ubax kuma firaasna soo arki jirtay keys imisuu lahaa hebelow ama kooxey wadadiinu ubax kuma firaashna

meel aan gaaraynin kuwaas hadad xasutay liverpool waxay maraysaa laba kun koobiyo toban labaiyo tobankii shan iyo tobankii a macnaha saddexiyo tobankii wakhtidaas liverpool iska galabgalaba shan ogabadi hal ogabadi laba ogabadi aan kala jecleen koox bilaa dhiiga bilaa ruuxa bilaa markaa iyagu fahan la-aan oo darkaysaba xidiguhu ma awoodaan ina iyagu isfahmaanba markaa liverpool ayaa saddex gool lagu xaaqay isla markaana maatii buu iska dhaliyay dowson iyo waliba xidiga robin neves ayaa ku kala markaa faryereystay laakiin kaalin tobanaad ba yagu fariisanayaan dhbsaga laatandhibbayaguku helayaan labaatan kuniyagu ciyaareen wama qiyaasi kartimara kawaran arsenal waxay bardheer tahay sideed guula marka li toa guul bay gaartayga sieed guulbay gaareen shan jeer bay barbaro galeen todoba jeerna dhulkaa lagu jieday macnaha

wolvis ayaa ku maadeysatay markaa nadiiga kubada cagta ee eh, liverpool sababtoo si, rumaysa, yorgoncolo ba hadlay laakiin ma ogtahay intaa markaasi aan n gaarin hadalka wolvis rumaysa ama ha rumaysan sida u dhashay sanadka laba kun saddexiy labaatanka liverpool wax guula maysan gaarin dhibici qura ayayna ka heleen dhammaan kulamad ay ciyaareen afar kulan bay ciyaareen brimier leagua nadiga kubada cagta brentford baa saddex ku jijiiday markaa saddex kale breygton bay ka heleen

boqolkiiba boqol runta kalema hadli kara bui waxaanbarajeynayau ka doorbidayaa saiibadad kale hadii su-aal weydiyan kajawaabaya maxa uialinkii warada isu saars wa nooga sheegsa kuwa kaleujawaa maba kuu jawaabsual maba mudnidba markii ay arkeen kalo rta wuxuu ka cabaaday goolka saddexaad inuusan markaa gool ahayn ama gool a digikarin ne baa dhaliya sooma wolves waa ajiibtay mar wasaas haday tahay anaga diyaar ba ueylo uuta iska tahay o ku maadaysanaysa marka waay soo dhigeen sawir ninkii arobenees oo laba gool iyo marka waba lahoos dhigay islamarkaana la tirtiray ama la nasakhay mara la joojiyey goolkii sadexaad iyo weliba laacabkao madaxa saarano gamaha saaranao manaha maxaa goolkeega loo diiday yani aabsaa anaga wa kuu tuurnay bah saa elia uelin hal ad wa kutra waan kaa tuurnay ninkii ahaa alison beker xitaa waa ka hadlay wuuu yihi qaladaadkan galnay ayaa sababuu ahaa inna la ku ciqaaba islamarkaan qaladaad waali ayaan galnay bilowgii ciyaarta taabaa keentay buu leeyahay markalaago qeybta dambe wau isagu tilmaamaya inay ficnaayeen islamarkaan mustawahood macquul u ahaa laakiin hadana wuxuu yihi golka sadexaa ilbiriqsigaas wuuu ahaabuu yidhi mid marka rajabeel noo keenaanigaa xaalkiiguba maqurux badneen buu leeyahay marka kuwaas wa lagu faryareystayo kuwaay shaqahayaan maahwax ay shaqaysanayaan

بربره يكو عليه سيقول جول بآخر الساعة كده عليه سي جول جالها شنات بوكو قاتي كلن كي كده بيار سن لجراو كريستال بالاس بسوا بوه جالي تول مركل بمركز العيارين كازاميرو بأقل غالي عسان توسا عسان توسا بو يسوع قاتي سدح كلن بالجنا يعني لبت يسوق سو من جالس هنا على رأيت كن ما بو هناك سنة بكو هذا مركا معناه بالله بالله يا ريسان كريبا أقبل نور أيه يسوع كهالدي كازاميرو حورنيم بوجرهم كوعيجي حيث يبرمش ما بوكسر فري فري مصارع ما الليلة برمش agu dhelaya bu yihi maxay tahay musaaracada markaas uulayimid ninkaasi kazamer wuxuu yii a waaa aadyii a abahobaaaday kazamero waay ahayd buyi in b baw a alasoo qabto haar uyii a maba laqaadan karamaay tahay y nin dhan oo falkaa geysanaya wax la aqbali kara mane qadkii buu isagu gudbimaqul ma bly tanaagmarka hdl muu ymaqa wuu waanalakusame waficanmaaha anagu wuuuwaanalaku sam waxaan aqbali karna itaa mahabi miyaa racfaan ka qaadanaysabayihi waxaaugusoo socdaa eegnabuyi mararigaas in sadex kulan loo ganaaco maba la qaadan kara bnika maba la qaadan kara sad kulawamarkaasagu sy nadiib kubadda cagtaaee manchester united waxay iibin doontaa ilaa iyo lix laacib oo safkooda ka tegi doonaa laaeedka marka la gaaro antoni marsiall vandiberg ninkii ahaa tenha iyo ninkii harimaguire ahaa ninkaas lagu daray scott mac tomona iyo waxaa jira rag kale oo kisville jir muxuu ahaa ninkii alex tells i kim kale marsil jiray erigbay kuwo badan baa la xaqi doonaa islamarkaana la fiijin doonaa baa leeyih haddaba nadiibkubadda cagtare madriid ayaa soo saartay liiskeeda xidigaha ee islamarkaana dagaalami doona waxaa lasoo saaray liiska xidigaha malakiinta iyaguo u dagaalami doona wakqtiyada soo aadan ujeedadu wax kalaa maaha in madriid ay u dagaalamaan islamarkaana meel dheer iyagu ay gaarsiiyaan baa la doonayaa haddaba xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaya liiska xidiga dhowr inay kusoo baxeen islamarkaan ay udagaali doonaan s waxa kusoo baxay karfakhal laba fiao naco drzola iyo rodrigan sidoo kale kahortuwa dabcan ninkii kamafinga io valverde io jomin io cepayos asensio iyo weliba venecioj rodrigo mariano macnaha waxa liska ka maqan benzima waxaa maqan mameletao waxaa maqan rag kale culusoo markaa qad ka dhe comini waa lagu soo daray xataa markaad fiirisid rag waxa ka maqan meeshan odagii cruis ah xataa waa maqan yihi

waxaa la ciyaari doonaa r dhamaadkan waa lasoo xiray samey finalka koobka naadiyada dunida ayaa la ciyaari doonaa haddaba ciyaar xiisa badan baa markaasi la sugi doonaa weliba xitaa ogsoono falemengo iyo waliba hilaal sacuudi ayaa ciyaari doona talaadada soo aadan weliba sia maalintaas reyal madrid yalahley ayaa ciyaari doona arbacada bay noqonaysaa markaasi kulanka dabca ma sahlaana iyado ciyaarta o kob io tobanka bisha februar baa finalka la ciyaari doonaa marka waan arki doonaa b s g dharbaxa baa markaa ku dhacday kadib markii la sheegay in uu ka dhaawacmay wiilkooda cajiibka renato sanchez ninka uu isaguo iska ilmeyn e ciyaarta laga saaray waqtinadigiisii hore bavary uu doonay inuu ka hortago muxuu ka hortagaa waa moose a nink iska dhaawacmayaa markaa a shubnimadiis wax meesha ka muqdma waa waa biyaha ka buux aa ka maqasha camal oo kale kasoo qaad bisha februarkulankaas <laughs> maciyaari misemaciyaariyo lama garanayo nadiiga kubada cagta manchester city ayaa ciyaari doonta maanta islamarkaana kulanbay tottenham la ciyaari doonaan antonio conto kaliin buu isagu galay waa maqnaan doonaa bedroboro kulankiisi ugu houu isagu ciyaari kara halka rejalson isagdhaawa danka jiliba kasoo noqday mora tababarkii baa lagu arkay laakiinboqokiiba boqo mahwodiisa jiraaneed ninka lagu magacaabo beb guardiol wuxuu sheegay stones inuu ka maqnaan doono todobaadyo kooxda kubada cagta manchester city ninka dhaawac markaasi dhanka jiliba waa la tilmaamaya eb ayaa sheegay ninkii ahaa wadan isaguna kusoo noqday onsel wuxuu ka cabanaya in daqiiqada badan isagu ciyaarlagasoo bilaaboy yaaradkii hore waaala timama kunyo afar bqoa wuxuuna kabadalacb kasta kooxdakubadcag manitymaraagatulmarka adbubadcag ttawaewayg ar usaar sadx ir agara orya marki gu hreb noqkuto bishii sebtembr wlibwly mancity saddex kula xrir haday guuleysto waay noqonaysaa taarikhda marki ugu horreysa aa laleyaha muddo dheer kadib hadaba shan dhibicba iyagu markaasi markaa dhibco badan bay lumiyeen shantii kulan iyagu markaasi banaan kusoo ciyaareen nadiib kubada cagtafiri laba barbari laba guul dare baa laga hadlaya shan guula iyadoona markaa xidiga lagu magacabo riyad bis koy toban gool kulugleeyahay dabcan marka laba bardhigo kooxda tottenham aada buu ugu helaa isagu xidiga halan shan iyo labaatan goolbuu isagu dhaliyay sagaaliyo toban gl isagu ci tiradii ugu badnayd mancity xaheed markaas barkii loga dhaliyo hor waaa sameeyey ninkii ahaa aguero usao tonk afaryo toankii hadaba nadig kubadacagti madrid aya ciyaari doonta afarta gaabnimo nadiga mayorka bay marti u noqon doonaan madrid waxay ubaahant sa dhibcalumin sababtoobarsha hegan bay ku jirtaa masahran iyaguna barselafsa wu ciyaaridoontakobi toak habeenimo waxaajanis la siin doona adigo dhowra lefa ayaa hogaami doona zaviya bay camnu yo kula ciyaari doonaan waxbadan baan arki doonaa haddii uu raberaali ka noqdo aada u maasatii sii sheer garae saxbidin la wadaaga barnaamijku waxris musagarey shabakada wararka ciyaaraha cooxda com salaam